isagoo madaxweynadkiisa dhameystay Cabdiraxmaan Axmed Cali ba ahad ba shir qaran la qabtay oo xulki laga wareejiyay muuse biixna weyn oo aragnay isagoo 5 sano dhameystay ayuu dalkii meel aliyaal meel kaga waramo gobolka kamid aan meel kaga waran aanu hayn wareer Soomaalnaano dibadda xad weydiinaya Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo muuse biixi maxay ku kala duwan yihiin waxaan eegayay maanta in wixii dhacay uu garaadku ka damqado runtii laakiin hadda kii garaadka waxa ka muuqatay inuu wali diyaar u yahay in la dagaalamo oo dad ehela oo wada dhashay ay dhintaan soolo nabada baa lagu dhiibay oo Soomaaliland ka talinayso had cad baa adigoo dalka madaxweyne ka ah wasiirkaaga arrimaha guduhu uu laascaanood dhex fadhiyo ciidan hubaysan oo calaamadii Soomaaliya sitaa soo galeen shacabigii masaakiinta ahaa Soomaaliland u dhashay soo la la isku dul qabsada uu sabbixina uu iska tagayaa had cad buu tagayaa dalka waxa weeyaan maaha boqortooyo inni walowba halku kugu soo gala daadku ku sug ducada madaxweyne ku fanka duceeyay baan la qabaa shacabiga Soomaaliland la qabaa Umar Sale Aadan Barre oo ku magac dheer Arbari kana mid ah bahda halabuurka ee Soomaaliland oo CBA TV la hadlay waxa uu dul istaagay isla markaana uu naqdiyay hadallo maalintii shalay ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo garaadada kale garaad Jaamac garaad Ismaaciil iyo sidoo kale garaad Jaamac garaad Cali abwaanka warintaasi ka hadlayna waxa uu yiri Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Ibraahim Joker oo wareysanaya iyo CBA iyo bulshada اسلام خابو حلا عيد مبارك كل عام وانتم بخير الى هي اعماشي بشا بركيسه رمضان اينو قبلني الله ينغا قبلو شلي وها حدلي لبا غراد يا مدحون مصبيحي لبا غراد حدلي ميد وها ها غراد جامع غراد اسماعيل نو وها ها غراد جامع غراد علي انما وها مدحون مصبيحي صدخدا مسؤول baan doonay hadalkooda inaan istu taago aan garaad jaamacada garaad Ismaaciil hadalkiisii waan ku farxay aan wuxuu ka dhawaajiyay inuu yahay garaad uu yahay dadka afka Soomaaliga ku hadla arinta la ascaalnaa ku dhamaanayso nabadgelyo Soomaaliyeena wax badan ay soo dhaxmareen way Soomaali in badan isu soo leenaysay talaas aanan nabadgelyo ku dhamaanayso iska dhamaanayso buu ka dhawaajiyay runtii garaadka hadalka milgaha leh ay ka muuqato damqashadu ay ka muuqato inuu yahay nin ka xun wixii dhacay ay ka muuqato inuu yahay nin ay ka muuqato inuu yahay nin garanaya dadkan iyo dadkan waxay isu yihiin inay dad wada dhashay oo ehela waa ku hambalyeynayaa waxaan leeyahay hawl badan baa ku taala wax meesha ku dhameeyay dad ehela oo wada dhashay hadalkaaga aad sala toole garaad ku hadashay ka hawlgal sida gobolka nabadgelyo lagu soo dabaalanaana falagooda qabo waana kugu amaananaa runtii inaad soo dhaweysay nabadgelyada sidoo kale waxa hadlay garaad jaamacada garaad Cali waa garaadka guud ee beelaha dhulbahante ixtiraam iyo qadarin baan u hayaa runtii laakiin hadalkii shalay toole uu ku hadlay waan ka naxay waxaadna moodaa aan kaftamay garaadka iyo Muuse inay laba nin oo dabeecad ahaan isku mid ah xagga dictatornimada iyo xagga wax iska celinta iyo waxa weeyaan xagga waxa weeyaan hadalka laba nin oo isku mid inay yihiin oo aan sool isaga iyo Muuse loogu iman baad moodaa waxaa dhintay dad kun ku dhow oo ehela labada dhinacba wada dhashay 180,000 qof baa barakacay waxaan eegayay maanta in wixii dhacay uu garaadku ka damqado runtii oo dadka dhimanaya iyo dadkii dhintay uu dib u eego
لكن هذا كي قرأت كوحة كم وقتي إنه ولد ديار ويهي إن لطاق عالمه ودد إهله أو وضع الشيء أيضاً تان أنا قرأت قرأت كو احترامي قرأت كو وكنا بطلية ما كي علاتها لي وصبح لو يسكتقية حد عدبو تقية ذلك وحويا ما هبقرتو يو عد آوضة الشتان أوضة هلاشان ويسوق روضان بأي ماني ضد كينا قدي ماني بدبادي وحويا طبقة بو وحفلتك موسى يونغا سببسن dad kala nool nool hala waxa leeyahay musabbiix abdi musabbiix waxa loo dhiibay somaliland oo mid ah oo nabad gelyo ah waxa loo dhiibay soo gacad somaliland ku jirta oo nabada markastu hadlo wuxuu ila nabadgelyo aanu hayna waxaad mooday inuu duugaysanayo nabadgelyo madaxweynaha waxa weydiinaya Soomaaliland nabad baa lagu dhiibay oo soo la kamid tahay madaxweynaha kana dalka ma haysin nabadgelyo soo la adiga mas'uul ka aha meel kaga waran nabadgelyada sool ee aad leedahay nabadgelyo aanu hayna meel kaga waran waxay saahay way ku qurux badnay in lagu wala xisaabtamo waay dal mid iyo dad mid baa lagu dhiibay labada midna ma haysto soolo nabada baa lagu dhiibay oo Soomaaliland ka talinayso had cad baa adigoo dalka madaxweyne ka ah wasiirkaaga arrimaha guduhu uu laascaan oo dhex fadhiyo ciidan hubaysan oo calaamadii Soomaaliya sitaa soo galeen shacabigii masaakiinta ahaa Soomaaliland u dhashay soola waa isku dul qabsada anuu magrayn cid aad nabadgelyada ka baraysa waayo nabadgelyada dalka iyo dadka adiga madaxweyne waha oo lagu doortay waxaan filay in golayaashu kugula xisaabtamaan halka nabadgelyadii qaranka ay sool ka mid ka ahayd geysay ما دام مدحوينا كاهي غير سومالا انا متبان ليه مدحوينا مو صبيحي تلك الشات سنود بمامولي شنطة سنود بمامولي قبيلة ردو اركب بحر قبل سومالا كم دينا وهو العيان خلاف سياسي أو وحوين دور شو يكونه وين هري يمرن شو تحس الوضع تد كينا الظروف في بيرك ركوا هيا ما يلا عقد جنا سو سمال لنا لقرن ما يك صوت ورير سمال لنو تقول حد يودينا يا عبد الرحمن أحمد علي يم مصبيحي ما يكون كل دوي استقبل مدحيلات كيس ده ما يصير عبد الرحمن أحمد علي ba ahad ba shir qaran la qabtay oo xulki laga wareejiyay muusabbiixna waanu aragnay isagoo 5 sano dhamaystay ayuu dalkii meel aliyaal meel kaga waramo gobollo ka mid ah meel kaga waran aanu hayn wax meel doorasho lagu qabanayo caadana aanay jirin dadkii dalkii dadkii meel ay ku socdaan aan la garanayn waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliland madaxweynuhu dalkii meel ku wado lama garanayo haddii kula socotaan tii walaalba halku kugu soo galo dadku ku sug haddii kalena waxa weeyaan badbaado dalka u baahan yahay dehela badbaadi oo dadka intii aqliga leh ee wax garada ee waayeela ee waxa culimaa ee siyaasiina hayso timaad shaqada waxa shaqadii golayaasha in madaxweynaha waxa weeyaan wixii saxana lagu taageero wixii khaldana waxa weeyaan laga qabto
لكن waxa muuqata golayaal shaqeynaya oo madaxweyna la xisaabtamay oo balance gareynaya inaan jirin shacab iyo talaayidi taala tashada waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya halkii madaxweynaha ku xigeenka taagana dalka Allah inoo badbaadiyo xukuumad daacad iyo madaxweyna daacadana ilaahay dalka inoo keeno ducada madaxweyna ku xigeenka duceeyay baan la qaba shacabiga Soomaaliland la qaba waan duceynayna madaxweynaha waxaan leeyahay badbaadada dalka iyo dadku waxay ku jirtaa madaxweyne wixii 8 jir baad siyaad bare isaga oo 8 jir ah bu aad adeeg iyo taladiid dalkii dhamaan la isku yeenay wadanka Soomaaliya ku dumiyi isagoo wax yar joogana waxa weeyaan tiisi baa halka dhigo wadanka maanta 8 jir baad 5 sanadood baad maska siyaasiya aad heeso madaxweynaadahay cimri ku haray ma jirto oo badan dalka 23 sano lagu soo tabcayay adeeg iyo tayada gara ha ku dumin dalka ee dalka doorasho u qabo sool badbaadadeedana waxa ku jirtaa anigu sidan qabo madaxweyne dibacsan oo dadkan reer sool ay dhageysan karayaan oo waxba u geysan oo soo horfadhiisto ay la hadlaan bay u baahantaa oo ku jirtaa badbaadada dalka doorasho u qabo واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها